dhamaantiin waan u salaamayaa salaan kadib maanta waa maalin kale oo runtii guul u ah shacabka Soomaaliyeed waa maalin ku astaysan talaabo wanaagsan oo hore ugu dhaqaaqnay dhinaca adeega bulshada iyo shacabka runtii Soomaaliyeed tabaaleysan halkan waxaan ku soo booqanay hawlwadeenada oo runtii shaqo adag ku jira hadda ka hor shii October ayagoo la tacaalaya jariimadii ka dhacday aad ogtihiin Zobe iyo shacabkii masaakiinta ahaa ee wax ku yeeloobay xilligaas ayay waxay ka shaqeynayeen habeen iyo maalin u taagnaayeen inay badbaadiyaan nafaf badan oo Soomaaliyeed oo ilaahay uu ku badbaadiyay gacmahooda laakiin markaan halkan ugu nimid duruuf aad u adag ayaa haysay oo aan ay nala wadaageen annaguna indhahanaga ku soo aragnay duruufaha aad garanaysaan ayaa waxaa yaalay marka la fiiriyo emergency-ga saddex sariirood oo weliba dee ah muddo dheer la isticmaalayay oo keliya ICU-da ayaan aad iyo aad u koobnayd waxaa aan markaas isla aragnay oon u aragnay inay lagama maarmaan tahay inaan u dhaqaaqno sidii aan wax uga qaban lahayn marka xilligaas laga bilaabo hawlgalkii iyo dadaalkii la bilaabay maanta ayuu miro dhalay waa guul aad u weyn maanta waxaan joognaa inaan haddii ilaahay yiraahdo u dhagax dhigayno in halkan laga dhiso xarun weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo qalabkeedii wadata haddii shalay ay ahayd saddex sariirood oo muddo dheer la isticmaalayay waxaan rajaynaynaa ilaa 47 sariirood oo haddii ilaahay yiraahdo cusub in ay inoogu soo kordhi doonaan insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii ICU-da ay ilaa iyo in ka badan soddon waxaan ku jiraa ay fursad duruuf adag ay jirtay hadda inaan noqonno wadamada ugu horeeya ugu wanaagsan inaan ka mid noqonno ayaan ku talagalnay waana ka mid noqonaynaa haddii ilaahay yiraahdo intaasoo dhan waxaa sii macaanaynaya waxa weeye runtii wax lagu farxa ah dhismahaas iyo qalabkaas intaba waxay ka timid waa hanti shacabka Soomaaliyeed ka timid waa hanti dowladda Soomaaliyeed ka timid waa waxaan annaga leenahay ma aha wax cid inaga kaalmaysay maaha wax tuugsi iyo gacmo hoorsi ku yimid maaha waa wax ku yimid shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo isu tegay oo iskaalmaystay ay ku dhisanayaan runtii waxaan u mahadcelinayaa in alle intii ka qayb qaadatay ku dadaashay go'aankaas qaadatay maanta ina soo gaarsiisay heelkan heerkan aan taaganahay ayaan uga mahadcelinaynaa bacd allaahi waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda ICRC oo isbitaalkan muddo aad u dheer gacanta ku soo haysay oo dadaal aad u badan ku bixisay waan uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay waa mahadsantihiin weli waa la idiin baahan yahay waxaan rajaynaynaa inaad haddii shacabka Soomaaliyeed aad ku sinteen inuu wax qabsado waxaan rajaynaynaa inaad sii wadaan sii laba laabtaan ilaa annaguna aan sii laba laabno waa isa soo daba soconaynaa marka waxaan rajaynaynaa intaan annagu dadaalla in la eg inaad nala dadaashaan oo aan isbitaalkan iyo kuwa kaleba aan ka wada shaqayno sidii shacabka Soomaaliyeed adeegaas ay u heli lahaayeen waan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed haddii shalay waxbarashadii aan wax ka qabannay oo 3,000 oo macalin aan hawlgelinay maantana meeshaan joogno waxa waaye waa daryeelkii bulshada iyo caafimaadkii marka adeeggii bulshada ayay dowladdu ayay bilowday kan keliya ma aha martini baa soo socda insha allah asagana oo haddii ilaahay yiraahdo asagana xarumo noocan oo kale ah ayaa laga samayn doonaa marka way sii socotaa bankiga dhiigga hadda la furi doonaa insha allahu tacaala oo aan rajaynayo inaan baloorta dhiiggayga shacabka Soomaaliyeed anigu inaan ugu tabaruco qofka ugu horreeya inaan noqdo oo insha allah u shuba marka waynu guulaysanaynaa meel fog baan ka nimid laakiin maanta waxaan taagannahay meel wanaagsan oo rajo iyo hididiila leh oo aad u wanaagsan aan taagannahay marka dhammaan intii kasoo qayb qaadatay oo wasiirka iyo agaasimaha hay-adda iyo agaasimaha isbitaalka taliyaha booliiska iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo hantidoodii ay tahay midda ku baxayso iyo dowladda Soomaaliyeedba waad mahadsantihiin kulligiin guul baan idin rajaynayaa aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum